يلا وركل يا برامج كني فلان golaha wada tashiga qaranka loo bixiyay oo isagana laga dhawaaqay dalka Ethiopia iyo baarlamaanka dalkaasi oo ansixiyay shiinaha oo si weyn ula saftay dalka Ruushka sheegayna in laga hortagayo isbalaarsiga iyo dantaansiga ka shambuurta NATO ee dagaalka qababay dunida ay horboodayaan Faransiiska oo sheegay inuu ka faa'iideysanayo baahida Imaaraadka ee hubka isla markaana ay qalab u ku daafacayaan dalkaasi ay soo bandhigi doonaan iyo sidoo kale koox kale oo iyaduna shiicaha ku dhawaaqday inay ku soo biirayso dagaalka ka dhana Imaaraadka Carabta madana ayaa dab ugu jira dalkaasi isku tagay Imaaraadka Carabta oo asaguna sii wada dhibaateynta iyo halkeynta dalalka caalamka Islaamiga xog badan oo ku saabsan qaabka dadban ee uu mucaaradka soo warjeefay hoggaamiyaha dalka Masar gacanta bira ku haya Cabdul Fattah al-Sisi cadaad si xoogan oo ku soo labacaleeyay isaguna ra'iisul wasaaraha liqliqanaya dalka Britain labada aqal ee dalka Mareykanka iyaguna ansixinaya sharci baneenaya in balaayin doolar loo ansixiyo si loola tartamo dalka Shiinaha jilbaha dhulka loogu xiro go'aankii ahaa in madaxweyne Biden uu faydey mamnuucadii safarka muslimiinta oo la sheegay in ficil ahaan aan loo iyo qadiyadaas oo wali si xoogan u jirta dad badan ayaa ka cabanaya inaan miiqdun loo gelin isla markaana laga kansalay fiisayaal dhinaca baqtiyana sidibka way helee qodobadaasi kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka u calaa dhinaca dulaasiyadda Washington bishii Febraayo 2022 oo mar kale iyo wararka u calaa dhinaca dulaasiyadda dabashana qiimaha leh shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay xawaalad internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyga iyo waliba caalamka ka faa'iideysu adigida Amal Group intaan dawashan qabnaa bilaabin wararka xarba in halkan aan farriin yar oo kooban idu kula wadaago taaso ah kala wareejinta barnaamijyada hadda wixii ka bilowda maanta dawashan qiimaha leh labada barnaamij ee maxaa haysale iyo barnaamijka xulashada dunida waxaad ka socon doontaan Hurufadii TV waan wareejinay saddexdaas barnaamij ee dheeraadka ah waxay ku biiri doonaan Hurufadii TV qaybtaas baxdaas waxaana noqon doona barnaamijka maxaa haysale oo baxa maalinta axada barnaamijka xulashada dunida oo maalmaha sabtida oo maanta iyo arbacada labadaas baxa saddexdaas barnaamijba oo markaasi laba barnaamij magac ahaan laakiin saddex jeer soo galo todobaad kiiba iyo labada war ee kale waxaad kala socodontaan Hurufadii TV sidoo kale barnaamijka behind the scene wuxuu wali sii ahaanayaa mid aad ka daawataan Hurufadii Media laakiin waxa laga yaabaa in maalmaha soo socda isagana aynu go'aan ma kale ka gaadhno halka barnaamijka TikTok ka fogna aad Hurufadii TV kala socodontaan sidoo kale waxaan qiimaha leh barnaamijka kale soo kordhin doona waxay ku biiri doonaan Hurufadii Media bilaha soo socda hadii ilaahay idmo waxaan warbaahinta Hurufadii Media sidoo kale ay group aad ka daawan kartaan baraha bulshada sida Twitter ka Facebook ka sidoo kale www.hurufadiimedia.com hello trabeelka warka warbixinta dhinaca dunida hoggaamiyaha dalka Shiinaha Xin Jinping ayaa waxa uu sheegay in uu ka xun yahay isla markaana uu raacsan yahay walaaca xoogan ee dalka Ruushka ka soo food saaray waxa ugu yari dantaansiga foosha xun ee ka imaanaya gaashaanpurta NATO wuxuu raqiray inay muhiim tahay in la iska caabiyo waxa uu ugu yeedhay isbalaarsiga iyo waliba dagaal doonka ay u darban yihiin gaashaanpurta NATO Mr. Putin ayaa ku guuleystay inuu gacanta ku dhigo isla markaana uu si weyn ula heshiiyo kuna qanciyo inay khatar labadan dalba ku soo foole ay iska tahayskana cadahay waxaa loogu yeeray markaasi ishanka iyo isbalaadhinta gaashaanpurta NATO isagoo ka qayb galay furitaanka ciyaaraha diraacada ee olombikada ee dalkaasi ka dhacaya magaalada caasimadda ee Beijing ayaa Xi Jinping waxa uu sheegay in ay tani tahay khatar weyn isla markaana waxay warbaahinta reer galbeedka uga gelgelatay si aad u ballaaran kadib markii ay sheegtay in ay tani muujinayso in dalalka Shiinaha iyo Ruushka isku dan noqday qaar ka mid ah khubarada dhinaca amniga iyo istaraatiijiyadda reer galbeedka ayaa durba waxay sheegeen in ay muuqato in ay arintani tahay mid ka dhigan in dunida ay bari iyo galbeed markala u kala jabtay waxaana ay arintan ay soo kala walaac aad u xoogan ay ku abuurtay ayaa la dhaqdhaqaaqa dhinaca amni ee gacanka loo yaqaan markaasi dhinaca badda madow iyo waddamada Balkans halkaas oo ay halgan aad u xoogan ka wada dhanka kalena wararka ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan in halkaas wali dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan ay ka sii soconayaan iyada oo dawladda dalka Mareykanka ciidamadeedii ay gaareen Poland tobiyadii ugu horreeyay ciidanka ayaa halkaas ku qulqulaya sidoo kale ciidanka dheeraad ayaa Mareykanka wuxuu u diray dalka Jarmalka afyanka waaxda gaashaandhigga dalka Mareykanka John Kirby ayaa aqalka Pentagonka waxa uu ka dhawaaqay in ciidamada ciidamadu aysan ahayn in macnigeedu ay tahay in dagaal qaadiyaan ma aha ciidankan ciidan ku dagaalamaya ayuu dhig gudaha dalkaasi iyo xuduudaha dalkaasi Ukraine kamaan dagaalamay doonaan halkan ma tagi doonaan waxa uu intaas ku daray in ciidankan ay noqon doonaan ciidankii ugu ballaarnaa dhanka kale dalka Jarmalka ayaa ogolaaday markii uu wareysay in qaar ka mid ah hubkooda gaashaandhigga ay u daabulaan dalka Ukraine kadib markii cadaadis xoogan uga yimid dalka reer galbeedka madaxa guud ee amniga qaybta loo yaqaan Munich security
Security Conference MSC Christopher Hosgen ayaa sheegay inay tani muhiim tahay. Isagoo waraysi gaar ah bixiyay ayuu sheegay in muhiimadu ay tahay in haatan qayb ahaan hubkaasi loo gudbiyo halkaas. Madaxweynaha dalka Faransiiska isaguna u cararay dalka Russia si uu uga soo tuugo dalkaasi ayaa la sheegay inuu guldarro xoogan la soo kulmay, wax haba yaraatee damaanad qaadana uusan ka helin. ciidanka dalka Ukraine ayaa iguna soo bandhigay khibrad cusub iyo bandhig ayagoo ku tababaranaya hubka cusub ee Mareykanku gaarsiiyay ee u badan gantaalaha garabka laga riday iyo sidoo kale gantaalaha ayagu isleeshaama ee lagu burburiyo baabuurta gaashaaman halkaas ay ku soo bandhigeen xarunta military ee loo yaqaan Eurofin ee galbeedka dalka Ukraine ciidanka ayaa waxa ay soo gaadhay markaas shixnada hubka 200 milyan ee dollar ee Mareykanku gorsiiray ku tagayre dhanka kale aqalka cad waxa uu sheegay inay sidoo kale ay si weyn u raadinayaan sidii dadka Mareykanka ay san tabaxo degdeg ugu dhacdeen hadii arintu xumaato waxay sheegeen in dadka dalka Mareykanka loo diyaariyay hanaanka loo yaqaan isbadbaadinta dhinaca gaaska dabiiciga ah iyadoo afyeenka aqalka cad ee dalka Mareykanka James Sakke hadlaysay sheegtay in Mareykanku isku diyaarinayo sidii uga jawaabi lahaa duulaankaasi sidaa daradeedna in uusan kicin gaasku ay tahay muhiimad aad u weyn balse dawladda dalka Mareykanka kuma aysan sheegin ilaa haddii cid ay arintaas kala hadashay dad badan ayaa si aaminsan in hoggaamiyaha dalka Qatar Ahmed Al Thani markii uu tagay todobaadkan magaalada Washington ee dalka Mareykanka in ay ahayd goorta lagala hadlay isla markaana lagu qanciyay inay dadajiyaan shidaal xoogan oo dalka Mareykanka iyo dalalka reer galbeedkaba ay u soo daabulaan kooxda loo yaqaan kooxda uu taageero dalka Russia ee gonigosadka ah ee ka dagaalanta gobolada Donetsk iyo gobolka Luhansk ayaa waxa ay sheegeen iyaguna in ay halkaas ka wadaan dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyay isku diyaarinaya in ciidanka dalkaas ay kula dagaalamaan madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky ayaa waxa uu sheegay in uu wada hadal la leeyahay qaar ka mid ah siyaasiyiinta sarsare ee dalka iyo waaxda dhinaca ayuu yiri mucaaradka iyo dhamaan dalka oran sidii loogu mideey lahaa in dagaal culus oo la isku diyaariyo taasoo dalku uu haatan malaha soo socda jub iyo jacayl ka bilaabato la sugayo lama garanayo in dagaalku uu isku bedeli karo mid adduunka oo dhan ka qarxa iyo sidoo kale mid la xakameeyo halka dad badan ay isweydiinayaan in arrintu ay xumaa karto haddii aan hadeerto si weyn looga hortagin dalka Jarmalka ayaa dhanka kale waxa ay cambaareeyeen kadib markii warbaahinta iyo dowladda dalkaasi Russia ay ku dhawaaqday inay albaabada lasugu dhuftay warbaahinta International Public Broadcasting ee DW loo yaqaan DW ee warbaahinta dalka Jarmalka taasoo xafiiskeedii magaalada Moscow albaabada la soo dhuftay arrintan waxay maaraysaa kadib markii dawladda dalka Russia ay sheegtay inay ka arkoosanayso kolkii dawladda dalka Jarmalku iyaduna ay go'aan saasa ka qaadatay TV-ga ay dawladdu maamusho ee Russia Today leeyahay kaasoo gursi horeysay laga xiray laysankina lagala noqday ama shatigii uu ku lahaa dalka Jarmalka afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia Maria Sarekhova ayaa waxay sheegtay inay tan muhiim tahay in dalku iska celiyo dalka store heer galbeeda markuu fad u taaganay laba u taagan waxaan la sheegay in adduunka oo dhan uu cabsi aad u xoogan uu ka qabo waxa ka soo bixi doona labada hoggaamiye ee ayaguna ku shirsan magaalada Beijing kana qayb galay arintaasi isla Beijingna ka bixinna dawladda dalkaasi ayaa waxa ay ku sii deysay furitaanka shirka ciyaarta olombikada wax loo ekeysiyay baraf dhacaya laakiinse wuxuu ahaa baraf been iyadoo aan Beijing baraf ka da'in ayay baraf beenbeena siidaysay dawladdaas kadib markay daruuro ay u ekeysay baraf oo kale ku soo daadsay kadibna ay aad iyagoo usan qaraya ay soo daateen dadka khubarada ee dhinaca deegaanka ayaa ku tilmaamay in uu kan yahay baraf ay ugu yeereen barafka loo yaqaan barafka beenta taasoo ka dhigaysa in cimilada ay sii xumeynayso cimilada adduunka oo la tiicsa dhibaato weyn aad u xoogan ayaa dalka Soomaaliya wali wuxuu wajahayaa isaguna weeraro dhinaca cimilada oo lagu hayo kadib jiritaanka dhirta iyo sidoo kale gaaguntirka arimahaasi la xidha isla shinaynteena ka bixinaya Mareykanka ayaa Mareykanku waxa ay ansixiyeen qorshihii ugu ballaadnaa ee dhaqaale ahaan loola diriri lahaa dalka Mareykanka labada aqal ee dalka Mareykanka Congress-ka isku yiraahdo sanadka iyo aqalka kale ayaa waxay ansixiyeen qorshe balaayin dollar oo lacag ay ku kacaso kaasoo ugu talagaleen in lagaga hortago wax ugu yeeleen isballaarinta dhinaca dhaqaalaha ee dalkaasi Shiina arintan waxay ka dhigantay iyada la yiri qorshaha loo yaqaano tartan aan xabad lahayn waxaana madaxweynaha dalka Mareykanka uu goor si horeysay sheegay inuu tartan la geli doono shirka laakiin aan xabad la tidci doonin waxay ansixiyeen lacag loogu talagalay in lagu horumariyo shirkadaha Mareykanka waxaana qorshaha loo yaqaan Compete Act ama qorshaha tartanka ama sharciga tartanka waxaana lagu ansixinayaa lacag gaarisa 12 bilyan oo dollar in lagu siiyo lacag taageero ah shirkadaha wax soo saarka gaar ahaan kuwa dhinaca sameeyada raasada iyo sidoo kale kuwa sameeya tiknoolajiyada iyo waliba warbaahinta isgaarsiinta 8 bilyan oo lacagtaasi kamida waxaa loo isticmaali doonaa in dalka Mareykanka lagu cagaareeyo si looga hortago iyo leeshiinaha qorsheyaashii soo dhana
afayanka aqalka Congresska dalka Mareykanka Nancy Pelosi ayaa sheegtay in ay tani ka kooban in qorshaanku ka kooban yahay 2900 oo bog oo warbixin oo la diyaariyay taasoo loo yaqaan isbeddelka weyn laakiin qaar ka mid ah aqalka Congresska Mareykanka garan xisbiga jamhuuriga ayaa diiday in qayb ka noqdaan iyagoo sheegay inay taasi tahay waxaan ku filayn waxay doonayaan kooxdan ayaa sheegtay inay doonayaan in dawladda dalkaasi la cunqabato isla markaana la isku hareereeyo balse taas qaar ka mid ah khubaradu waxay sheegayaan in dalka Shiinaha uusan hadda tog joogin heerka dalka Ruushka kale kana horeeyo dhaqaale ahaan iyo saameyn ahaan dunida intuu ku leeyahay sida daraaddeedna in la doontoonto la dandansado ee amniga caalamka ay khatar gelin karto qaybta labaad warka waxa la dhinaca dunida.